oo qaashan salaadiinta iyo imaam xaaji axmed miisaan aare oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada boorama ayaa waxay raaligelin ay ka bixiyeen hadal maalintii shalay ka soo yeedhay xubno ku hadlayay afka qaadayaasha ee somaliland oo qaashan salaadiinta iyo imaam xaaji axmed miisaan aare oo arrimaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen maayarka awdal ninkii gacanta gaarsiiyey taasina waxay ahayd qadar alla un wax u dhacay waxa uu dad ka dambeeyey wax dadka la socda ma ahayn arrinteedii kolkaan odayaashii iyo tolkii is aragnay waanu ka heshiinay warqadihii aan kala qoranayna waa kuwaas iminka halka aan gacanta ku hayo sidii odayaal iyo tolu hadleen wada hadalay dabadeed waxaan xalay aragnay waxaan tv-ga xalay ka aragnay niman hadlaaya oo cagaweyne ka hadlaaya oo hargeysa ka hadlaaya ma ogeyn qoladayada reerka kolka la yidhaha reer ciisana qof ku jiray iyo qof ogaa ma jirto waxaa niman jaadloo xalay hadlay oo sheeganaya iskaashato jaadle waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan shalay wada fadhiisannay tol ahaanaan wada fadhiisannay dowladduna ay ogeyd heshiisna aan ku soo gebagabaynay maantana aanu ballansanayn inaan sii dayo inaan soo daayo aanu ballansanayn aanu ballansannahay nimanka xidhan warqadihii aan kala qolanayna waa kuwaa gacantaan ku hayno waxaan caddaynaynaa kutrikuteennada iyo been abuurka iyo isku ekaysiinta iyo maaragtay barbagaadhaha suuqa iyo nimanka jaadlaha ah ee sheegtay inay yihiin inay ka hadlaan qadiyadda iyo xadhigga maaragtay cagawey wax ka khuseeya iyo waxay naga matelayaan iyo wax jira tolka iyo dowladda iyo cid kasta khuseysa iyo bulshada soomaaliland waxaan sheegna inay beenta haddaan nahay odayaashay beesha reer ciise ee inamada xidhan arrintooda ka hadlayay waxa weeyaan probagandahan la sameeyey shalay toole ee aanan waxba ka ogeyn ee aanu shalay toole annagoo labadii tola u fadhiisanay arrintayada eenan ku dhammaysanay in heshiiskaas oo aanu maantana rabnay u ballansanayn inaanu kusoo daynay namadii nimankaa naga daba hadlay nimanna khuseeya maaha waxaanu ognahayna maaha niman annaga nabatelayana maaha waxaan kala soconaana ma jirto waananu u ballannay in maanta ahaan la soo daayo waana la soo daynayaa sidaasaanay ku dhammaatay ciddaa wararka kutirikuteenka ah laga sheegayo waxna khuseeya wax beel ahaanaan wax ka ognahay iyo waxaanu abaabulkeega leenahay midna ma aha sidaana ha la ogaado guddoomiyuna sidaa raalliha ka ahaado hana ogaado